دكتور جامع موسى جامع او كميدا اقونيان هانكا جمهوريادا سوماليلان ايا بوقشا كويمي دالكان بوقورتويادا انجريسكا دكتور جامع موسى جامع او تلفيشن قرانكا سوماليلان او ورمي سفركن او كويمي دالكان بوقورتويادا انجريسكا ايا وخا كميدها ايريادسي سيدان imaashay ugu xudaareen yahay sida laga yaabo in la socotaan waxaan ahay macallin jaamacadda London University Department of University of London ka wax ka dhiga sanadkiiba markaa waxaan imaadaa bishan oo kale ilaa shan lix isha oo aan workshop ku leenahay ardayda jaamacadda soo galaysa cusub oo meel la yidhaahdo Windsor aanu ugu qabanno workshop gaar ah oo retreat ah markaa kaasi sanadlaha baanu imi waa ta koowaad ee ugu muhiimsan waxaanan joogi doonaa haddii Alla idin muddo qiyaastii toddobaada laakiin dhinaca kale waxaa socda xilligii Somali Week Festival nagu jira Somali Week Festival sanadkan dhowr arrimood oo muhiima oo aan qayb ka ahayna way ku jiraan waxaa jira maalin alhamdu xariistay maxamed ibraahim warse mahadraawi iyo suugaantiisii iyo taariikhdiisii laga hadli doono oo dadkii ka shaqeeyey ay ka hadli doonaan waxa kale oo jirta oo muhiima buug hore loo qoray oo madaxweyne axmed maxamed maxamuud silaanyo ayaa isagoo ingiriisiga lasoo bandhigi doonaa marka kaasina waxa weeyaan barnaamij kale oo qayb ka ahay ugu dambeyn waxa runtii aad ii farax gelinaysa in uu macalinkaygii afhayeenkii mustanbeed agaasimihii dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta maxamed xasan cali wooji oday aad iyo aad u mudan oo sharaf weyn inaga mudan oo qaranka Soomaaliland ka mid ah dhidabada uu ku taagan yahay in uu sanadkan markii ugu horeysay London imi barnaamijkan ka qayb geli doono marka barnaamijkan qayb baan ka ahay saddexda arrimood daraadood buwan u iman doona Soomaali Week waxaad ka mid tahay guddiga itiraaf raadinta Soomaaliland oo olole ballaaran aad ugu jirtaa arrinkaas mudane jaamac arrinkaasi xaggee buu marayaa arrintii itiraaf raadinta Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii horta qof kastoo Soomaalilandra cid u magacaaban hadday noqoto itiraaf raadinta ma jirtay qof kastoo Soomaalilandra waa xil saaran ilaa madaxweynaha wasaaradaha gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda dadka aqoonyahanka ah dadka maaragtay ururada bulshada ah dadka ordinary Soomaalilandriska ah qof kasta xil baa ka saaran marka xilkaas bay kimtahay qaybaha shaqada laga qabanayo arrinkii itiraaf raadinta waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay muddadan dambe wasaaradda arrimaha dibadda inay aad iyo aad aad ugu qiimo badan qabatay waxaan aad ugu faraxsanahay muddadii waliba oo maaragtay Dr. Ciise Keyd uu joogay guulaha la gaaray hadday noqoto ama tii xilligii Mareykanka safarkii Mareykanka ama ha noqoto kii ka dambeeyay Ingiriiska ama ha noqoto dalalka kale ee Afrikaanka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee ay xiriirka la yeelatay inay wax weyn oo qurux badan lagu faani karo inay qabsootay marka aad baan ugu kalsoonahay shaqada ay ka socoto wasaaradda aad baan ugu kalsoonahay wasiirka iyo intii kale ee la shaqeynaysa hawsha qiimaha leh ee qabteen itiraaf raadintan waan ku celinayaa mar kale waxa weeyaan xil saaran qof kastoo Soomaalilandra waxa weeyaan xil saaran qarankani isu geyn in la isu geeyo qof kastaaba awoodiisa uu qayb ka daro si aynu u gaadhno yoolkeena aynu muddada dheer sugeynay dalmar warbaahinta qaranka magaalada London.